reer muqriyo waxa aad iyo aad marxab iigu ah aniga oo inta xamar ruux ka soo bilaabay meeshan waxa saan uga tagay waa ogeeyay bariisada ka tagay ana hadda inta xamar ruux ka soo bilaabay intaas geed uu sii magaciisa soo bariisanaayay shan sahabina ma afurti habiin oo joogana dhulkaan aqiinay habiinba leegu hilib qalaaya meel leegu soo dhoweynaayay si sharaf leh karaamada leegu soo dhoweeyay aad iyo aad aad u mahadsantihiin waa idinka mahad celina saad cadowga isaga bixideen ood isugu duubantihiin waa idinka mahad celina waxaan rabo kaloon rabaa inaan u mahad celiyo maxamed macalin iyo injineerka iyo dowladda dhexe oo idiin soo dhiibtay alaabta aad iyo aad ay u mahadsantihiin ilaahay khayr asiiyo ijri xasanaad kasi waxaan ku kabi rabo nimayahow baalkan soolarka oo ifa oo magaaladan ifinayo ummadda dham haddii ujeedood annagu banaanka u fadhino waa wax qaali ah inta lasoo marsiiyey iyo intuu soo maray iyo intuu juudi la geliyey iyo inta shir loo galay iyo inta warqad loo saxiixay wax caadiya maa inaad ilaashatiina laydinka rabo yaa cadow ku ah marka waxa cadow ku ah niman khibradba u lahayn wanaagga uu keenaa magaalada ifaydo oona caqligiisuba uusan dhammayn oo doqon iyo niman magaaladaanu inay horumar gaarta anan rabin oo nimankii magaaladan laga bixiyey ka mid soolarka muqdisho dhexdeeda soolarkii ku curiyaayeen baalaha way qarxinayeen ilaahay baan ku mahadinaynaa oo caawa nooga dhigay habeen diid ah rajayda beytka ilaahay taaganna insha allahu ilaahay dimidhaaf iyo amni ilaahay ka siiyo annagana ilaahay subxaana watacaala kuwa uu xurayna hanagu daro intaa ka bacdi qof kasta oo meeshaan fadhiya masabka uu ku fadhiyo guddoomiyaha ugu horeeyo ayaan ku salaamayaa bacda taxiya runtii caawa habeen aad iyo aad ugu weyn soomaaliya gaar ahaan degmada muqukuri degmada muqukuri caawa waxay la mid tahay runtii magaalooyinka lala yaabo oo hadda ugu waaweyn intaana waxay ilaahay fadligiis ayay ku heshay duma dadka ree muqukuri iyo ummadda kaleeto oo runtii walaalaha ahay oo gacanta laga siiyey caawa waxaan u fadhinaa marka soolada cadceedda ku shaqeeya ee nooga yimiday muqdisho maxamed macalimicisow ilaah khayr asiiyo runtii juhdi badan ayuu geliyey isagoo leeyahay sidoo kale waxa juhdi aan la malayn karin geliyey injineerka keenay injineer khadar ilaahay subxaana watacaala ajir xasanaad ka siiyey injineere iyo maxamed waxaan ilaahay idiin ka baryaynaa inuu qabrigiina inuu ku siyaadiyo miisaankiina aakhirana ku siyaadiyo runtii wax badan ayaad ka qabateen annaguna insha allah ma iloobi doonno waxyaabaha aad qabateen sidaas darteed reer muqukuri waxaan leeyahay xalay iyo caawa isla mid ma ahan degmada muqukuri maadaama ay saas tahaana waxaan dadku ay yaqaaniin shayga ama ummadda ka dhexeeya ama dowlad ay leedahay in qof kasta uu ku ciyaaro wuxuu doono uu ku sameeyo adinkaa iskale soolaradaas adinkaa iskale inaad ka ilaalisaan qof kasta oo xumaan ku samaynaya adinkaan idinka rabaa adinka ayaan idinka rabaa inaad iska ilaalisaan oo wanaagga magaalada ka shaqaysaan haddii laakiin kuwa xumaanta ka shaqaynaya aad gacanta ka ilaalsataan oo ayn soolarada jijibiyaan oy dhibaato u keenaan ogaada hoos ayaan u dhacayna waxaan rabaa marka qof kasta ahiba inuu ku baraarugaado ogaado waxaan in anagu aan leenahay inuu ahaa ogaado maqaayadda adiga aad leedahay ama dukaanka aad leedahay oo kale in la mid tahay marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu fikiro inuusan u fikirin sidii doqonnimada usan u fikirin waxaa sheegay maxamed macalimicisow agaasimaha annaga wax ii helaba ma jiraanba marta mid intaa waxaan ku helnay ammaanka inaan ammaan jiraan intaan ku helnay ogaada intaan waxaan ku helnay ammaanba haddaanan ammaan jirin wallaahi billahi kallahi waa inu sacadda lama adag arrintaan ku helnay waa ammaan
أما كاسنا نمكي في النورياشة إنتي جوغان أما خوارجتها أما المهيلي لهين أفر ساعها بين نمان بغفوني لغو مخطبيين حدي في النورياشة أي حد عاوة أي نودوين تسانك الرؤية هاي ومرؤية هاي هاي لك آخر رابع من أغادة وحد زلدي دردنا له قودنا كدح مغدار غاركود هبل عدو كل الله شعب هبل عليه كل الله يعني أنا نمكاسو دويسي يعني أنا نمكاسو دويسي وافدنا